kamada ciidamada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xukun dil ah ku riday ilaa 5 xubnood ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib markay maxkamaddu sheegtay in dhammaan ragaasi lagu helay dambiga lagu soo oogay. Maxkamadeynta ragan ee Puntland sheegtay in ka tirsanaayeen Al-Shabaab ayaa ka dhacday magaalada Galkacyo, taas oo socotay 2 bishii la soo dhaafay. Xubnaha la xukumay ayaa kala ahaa Maxamed Xaashim Moomin oo ku magac dheeraa Abu Dayib, Cabdi Qadir Maxamed Umar oo soo kale isna ku magac dheeraa Abu Cabdalla, iyo soo kale Maxamed Cawke oo isna ku magac dheeraa Jerry, Maxamed Cabdillaah Hayaale oo isna soo kale loo yaqaanay Aywle, iyo Qaasim Jaylaani oo isna soo kale ku magac dheeraa Turaabi. Sidoo kale maxkamadda ayaa sii deysay ilaa 4 ruux ay shaacisay in lagu waayay dacwada lagu soo oogay oo ahayd inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Bishii hore ee Abriil ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada Puntland ay xukun adag sidan oo kale ugu riday 5 xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaas oo lagu eedeeyay weeraro iyo dilal qorsheysan oo ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku xoogan dhulka buuraleyda ee maamulka Puntland ayaa weeraro ku qaaday magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland. Xamse Talxa, Star TV. Hawlgallada lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqda dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaa u leeyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobile-kaaga Somtel ban xisaabta furaniga xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeegay dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga, lacagna lagaaga soo diri karo si toosana uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga dahabshiil bank international. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil group.